سومالاند دبات فربدان باكا جيتا جيف وينينا و كاسودا وانا واحد تسور كانو كخون ديمقراطيتنا كخون سومالاند يي ميشا كو سوتنا انو ناكسني بين المسؤوليه الدولاد و اي حلان ان عيدمادو حلان جيلكا ما خا كاسودا صحافدن وها حق باي ولهدا marka iyada waxba lay weydiin aya lay xiray shacabka Soomaaliland ayaa xasuusan doona dhacdooyinkii ku hareereysnaa xurriyadul qowlka ee sanadka 2022ka xurriyadul qowlka waa tiirarka ugu muhiimsan ee udub dhaxaadka oo ah ilaalinta geedi socodka dimuqraadiyadda oo hadii la dhowri waayo ay ka dhalan karto in ay weeqayso hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliland ku faanto sanadadii ugu dambeeyay waxa kordhay xadiga xukuumadu kula kacayso dadka reeyagooda cabiraya warbaahinta sida ay qabaan dadka ka faalooda arrimaha xuquuqda aadanaha sanadkan 2022ka waxa Soomaaliland hal maalin la xidhxidhay 135 qof oo rayid ah oo isugu jira siyaasiyiin haween kuwaas oo aragtidooda siyaasiga ku soo bandhigay mudaharaad salmiya waxa sidoo kale hal maalin xabsiga loo taxaabay 17 saxafi oo gudanaya waajibaadkooda shaqo 15 kamida saxafiyintaasi waa la sii daayay xurriyadoodii waa loo soo celiyay laba kamidana waxa ku dhacay xukun maxkamadeed Gariya Qanguule dafaco kamida qareenada Soomaaliland ayaa iftiimiyay inay gaf sharci tahay in qof lagu xiro aragtidiisa oo u dhiibtay isla markaasna ay dhibto masuul dawladda xil u haya hadii dadka madaxda ay kuraas fafadhiyaan ay aragtida dadka ka caroodaan xilkooda iyo shaqadoodu ma aha inay awooda dawladnimo lagu aaminayo adeegsadaan inay dadka intii ka caraysay soo xiraan dadka qaar way ka farxiyeen qaar way ka caraysiinayaan labada bixaq uu leeyihiin waxa ay qof durbaanta u taysaa ilaaq dalbada qofku marku madax noqdo waa inuu qaataa oo aqbala in la dhaleelo taasi ku saleysan tahay xurriyadda hadalku waxa ku saleysan tahay in dadka reer Soomaaliland ayagu leeyihiin awooda shacabku cod bixiyaa leeyihiin cashuur bixiyaa leeyihiin madaxduna ayaga uu shaqeeyo qofkii ku shaqeeyay marka aad tiraahdo shaqadiisa baad gudanaysaa ama hoggaankiisa dhaleeshid inta ciidamo ku soo diray inuu xiro maaha warbaahinta in shaqadooda lagu qabsado maaha in lagu xayirana maaha marka Soomaaliland dhibaato farabadan baa ka jirta geef weynina uu ka socdaa waana wax tasuurkana ku xun dimuqraadiyadduna ku xun Soomaaliland iyo meesha ay ku socotana aan wanaagsanayn suxufi xasan saleeban haaruun xasan galeyd oo ka mid ah warbaahinta Soomaaliland ayaa ka hadlay duruufaha shaqo ee ku gadaaman warbaahinta oo ay ugu weyn tahay wariyayaashu xabsi ku galaan iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo dhacdadaasi 15 ka saxafi ee ku jira lagu xiray jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ee anigu shakhsiyan goobta waan tagay xataa sawir ma qaadin xataa muuqaal ma duubin waxa goobta u tagay in waxa ka socda aan ka warhayo oo aan ogaado bal in mas'uuliyiinta dawladdu ay hadlaan in ciidamadu hadlaan jeelka maxaa ka socda saxafadan waxa xaq bay u leedahay marka iyada waxba lay weydiin ayaa lay xiray aniga iyo saxafayntii kale ee saddexna waa lagu reebay markii dambe ee 12 waa lagu soo daayay 16 casho markaanu ku jirnay ee xabsiyada kala duwan ee dalka 16 casho markaan ku jirnay xarunta Sirdoonka iyo CID-da ee magaalada Hargeysa ayaa maxkamadda gobolka Maroodiis xurriyadeedu noo soo celisay kadib markii la sheegay in aan anaga nal ku haysan wax dambi ah wax dambiina mabuu jirin ba sababtoo ah waxna maanaan duubin waxna maanaan sawirin kaliya waxna loo xiray inaan meesha tagnay meesha dhibaatoodu ka dhacday inaan tagnay ayaan loo xiray marka taasi waxay keenaysaa runtii de in aan saxafiyiintu aanay gudan karin marka in waajibaadkoodii hadii ay si socoto in qofka saxafiga la iska xiro marka muhiimadu waxa weeye in booliska ee dawladda baarlamaanka maxkamadaha iyo saxafadu ay fahmaan in waxayna kala hagaya oo sharciga yahay sharcigaana la ixtiraamo oo lagu dhaqmo gudoomiye xafiiska xuquuqal insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland Yasmin Umar Xaji Maxamuud ayaa ka marag furtay in dadka loo xidhxidhay reeyigooda sanadka 2020ka uu ka badan yahay sanadadii hore taasina ay walaac ku abuureyso in dadkaasi aan loo helin xabsiyo lagu xidho nambarka guud sanahan oo kale 48 ee wariye ayaa xarunta diiwaan gelisay dadka guud ahaan la xidhay 200 dheerad weeyaan intanu ilaa imi ka hayno saxaafadda intaa laga kamid tahay TV-ya la xayiray de marka xarig waxa ka sadkeeyi kartaa marka aad ka garan kartaa xagga maraya xurriyadda hadalka iyo xurriyadda saxaafadda ribad ribad ka sidoo meetrid ka sii kordhisa waxa
سنة بسنة قصيدة بيانا نمبر كحرق وسيكر ليا وحنا أدو بدن تتكري قد الله حرا أما هذا صحافة أما هذا تبره بالشدة وحقوق را أما قف جباي وتريه لا قبنا يو دمانة ده لا ما قبته سشرع جوافق سن أما شرع جبيسكو أما دستور سمينا الحقوق ده بنات قاضي أنت بدن لما أديك سدوم إنك ماله هذا كله حرح تلاقو هي أنا ما كردان اسمه بدلانو اسمه هشواي تيو حرق تتكون أدو بدنيه مركب حضر كيسام ربضن إن تتكون حتى جوابا لا حرا أن لهي dhinaca kale sanadkan 2022 ka xukuumadda Soomaaliland waxay xayirtay telefishinka ka hawlgala Soomaaliland oo ay ka mid yihiin CBA TV, MMTV iyo BBC Soomaali oo wasaaradda warfaafinta Soomaaliland dul dhigtay lacag sharci darro sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen maamulada ilaahaasi warbaahineed ugu dambeyn sanadkan 2022 ka dadka loo xidhxidhay rayigooda ayaa ka badnaa sanadadii hore marka la barbar dhigo waxaana loo tirinaya inay sabab u tahay muranada siyaasiga ah ee dalka ka jira hadaba maxaa laga filan karaa sanadka 2023 ka inuu noqdo mid ka sahlan mise mid ka badan Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي اوكي شي سما ما شاء الله صح ما عاد كلش بسيط واحد كلش بتحل مفرم 10 دولار بعد كلش بنكرتها 10 بعد كلش بنكرتها 10 يتون بعد كلش بنكرتها لا بعد 10 بعد كلش بنكرتها